xildhibaan maxamed maawiil ducaali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada cilif weyn ayaa lagu xiray magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan xarigga xildhibaanka ayaa daawadayaal waxay xaqiijisay faadumo maawiil ducaali oo khadka telefoonka kaga jirta magaalada urubru ee waddanka swiden ugu horreynna waxaan weydiiyey inay sharaxaad naga siiso sababta lagu xidhay xildhibaan maxamed maawiil ducaali xildhibaanka waxaa lagu xidhay xildhibaanka isagoo samrayay oo sugayay hadda maanta xadhigan lagu xidhayna ay tahay waxaad saxeexdaa mag inaad qaadato inantaadii la dilay oo aanu annagu qasab kaaga dhigayno oo aanad adigu jows lahayn iyo xorriyad qofka xorriyadda iyo jowska isaga iskale laakiin lagu xidhay qasab waxaanu kugu nidhaana ku ansixi waxyaabahaanu kacbalaynaada waxyaabahaasa haddii colaada iyo qalalaasaha soo noqnoqday oo gobolka sanaag uu kusoo gebagaboobayo in mag la kala qaato oo layskacan mariyo maxaa ku jaban haddii uu inantiisa mag ka qaato markaa waxaa ku jaban taasi waa sax magtu waa sax waana wax ilaahay soo dejiyey qofku hadduu diyo qaadanayo oo uu ku samraayo iyo hadduu qisaas leeyahay mid waliba waa wax sharciyana oo jirta laakiin waa inay ka timaado qofkii dhibtu ku dhacday oo uu go-aanka isagu yeesho marka loo soo qabto dembiilihii gacanku dhiiglihii loo keeno ee lasoo taago markaa isagay u taallaa hadduu u qasaasayo iyo hadduu diyo qaadanayo taasi isagay u taallaa isagayna ka go'daa gabay maa jiray ahaa ama hees uu yidhi nabadaan kal iyo laabahayn laygu kari maayo markaa nabaddu waa inay ka timaado qofka dhibbanaa ah ee dhibtu gaadhay maaha in qof aan shaqo kulahayn inuu jujuubo faadumo galbeedka gobolka sanaag waxaa kasoo noqnoqotay colaad iyo qalalaase dadka qurbajoogana si gaara ayaa farta loogu fiiqayaa wax la leeyahay iyaga ka dambeeya in colaaddu kasoo laablaabato arrintaasi siday kula muuqataa adiga wax ka jira ma jiraan taa qurbajoogi waxay wanaajisa mooyaane waxay xumaysaa ma jirto markaa waxaan leeyahay cadaalad baa ina deeqda cadaaladda ha lagu soo dhawaado dowladdu cadaaladda ha kusoo dhawaato dadka iskusi ha ula dhaqanto dadka iskusi ulama dhaqmayso iskusi uma dhegaysanayso waxa jira maxamed ardaale oo isaguna isla faamilka dhibtaasi ku dhacday ka mid a oo isagana sidaasoo kale walaashii xasuuqii lagu dilay oo isagoo sidii u samraayay oo u sugaayay oo aan wax dhibaata iyo wax fal dembiyeetoona aan ku kicin isaga lagu xidhay gobolka sanaag eceri baabo oo u walaalaankaa ku xidhan yahay oo muddo afar bilood a hadda ku xidhan yahay oo aan cidi ka hadlin oo aan cidi ugu tegin oo aan cidi arrintiisa isweydiinin oo loogu daray in xoolihiisii la dhaco oo la qaado oo aan cidi ka hadlin taasaa ka mid a waxaa kaloo ka mid a inan kale oo iyana la yahdo hooba cali cadde oo sidaasoo kale iyana bilcaani iyadu xasuuqii kuma jirina loo toogto iyadoo gurigeed iyo ubadkeedii haysata oo sha aqrilbood oo isku nuuga haysata iyana sidaa bilcaani rag qori baasugu jarjareen oo dadkii weliya damka ahaa taagan yihiin oo gacanku dhiglihii lahayo oo uu jeelka ku jiro ceeri gaabo oo ay sugayaan in loo qasaaso oo ku dhooda laleeyahay qasab dadaan ahayn qoys oo tal guudihii leeyihiin qasab ku qaata magtii iyo dowladdu ma dhaqdaa sharciga somalilan ummadda ma dhaqdaa taasi mise ma dhaqdo idinkaan idi adigaa wariyaabanba ku weydiinaya waxaan kaloo ka hadlayaa nimanka la yidhi waa wasiiro oo waxay joogaan ceelaf weyn oo waxaa loo soo diray dhexdhexaadin iyo nabadayn inay ka shaqaaqadii ka dhacday ama se dhibaatadiiba ka dhacday magaalada fadhigaab inay wax ka qabtaan ma ahayn inay tagaan ceelaf weyn oo dee albeer ka kiraystaan ee waxay ahayd inay yimaadaan goobtii mashaakilku ka dhacay oo ah fadhigaab garadag laga xukumaan ceelaf weynba laga xukumin inay gogasha dhigtaan oo nabadaynta ka bilaabaan oo dadkii dhibtu ku kala dhacday ay halkaa ku dhexdhexaadiyaan oo ay ku galaan halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo wasiiradu iyaga waddankii jooga oo xogogaal u ah meesha ay sartu ka qudhuntay marka haddii ay cilif weyn joogaan iyo haddii ay garadag yimaadaan sow isku mid maaha isku mid maaha dhibaatada waxay ka dhacday magaalada la yidhaahdo fadhigaab fadhigaabna waxaa laga xukumaa garadag almiru hadday yimaadaan fadhigaab ama ay yimaadaan garadag waa wax wax laga gartaa tahay ugu dambayntii haddii aad tihiin qoysaskii dhibaatadu kasoo gaadhay qalalaasaha iyo colaadda gobolka sanaag ee soo noqnoqotay
sidee ayaad u aragtaan xalka? Maxaad se halkan u marinaysaa madaxda qaranka? Madaxda qaranka waxaan u marinayaa horta nimanka wasiirada ah ee fadhiya Elefoyl ee ku soconaya cadaalad darada, iyaga waxaan leeyahay oo aan ku dhaafayaa garta eexe lama noqo, ifka waad gudbowda aakhira waad ku gubataa. Madaxweynuhu inaanu dadka war u haynin oo uu wax meel dhexe wax laga qarqoorayo iyo inuu waxaan kula qabo oo uu u badheerayo, taana shacabka Soomaaliland baa la weydiinaya. Yuusuf Cabdulle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV.